بسم الله الرحمن الرحيم وعن داود يال هلكن وطبت وراركا وحاد كسو رواتان برامشراتكن قضبادا اوغوا وينيان داود يال هلكن دي كوغوسو قد بيدوننا وحاكم النقونية رئيس الوزارة محمد حسين رابلة او قرشاك لأودكي كرسيق وكوغو لاستفاد ياسين حاج داير ورايان داود يال ديكيكينا فلاقين ايا كسو من دوننا فهد وحاو قرشان ايا انو عيدا مضوفانا هدول لغا حفيز كرئيس الوزارة محمد حسين رابلة سيو رئيس الوزارة هو اقبالو نتيجة دا كورسيغان ويساقا كوصو بحي مدحيني ورأي دالك فرماجا ايا كوغا عن سين ايا ورأي ان داود يالي ديكيغينا سيدوك لوحان سو قادن دوننا حريلاليا قودة قرانك وقادي تلاب اللي حرير تيشيز كي شدالك تلاب دان وقادي سيدوك لالكان ايا نداود يالي دي كوغوسو قد بي دوننا مدحينها روشكا فلادامير بوتين او دلال واقون سده قبلكا ترسان يوكرين كدب سو ساري امر حساسيا واقودوكا لاوكو جرا قضبادا داود يالان ادي كوغوسو قد بيدو نبرا مشروعات كينا سو دوادا داود يال هالكان واتوب تاوراركا هدياد كو عصوب تاي سبسكرايب نوصر جانال كفرا قمبلالكا سي دروباد يبادو اشي موقالة دانال كان سو قلينو سدوكا لداود موقالكا قيبتي سو سي فالد الوقود بيه كومنتيكا عرفتي دادين قلو وذاك markaan daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobada dul markaa soo daawatay oo intaasii ka sii faafasan aniga ku bilaabaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshe kale u dagay kursiga uu ku guuleystay Faad Yaasiin Haaji Daahir khilaaf xoog leh ayaa ka taagan baahinta natiijada kursiga uu ku guuleystay Faad Yaasiin Haaji Daahir ee hoob 86 wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa lagu daabacay natiijada iyo in uu faad ku guuleystay kursigaas balse wax yar kadib waa laga saaray iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu qaaday talaabo lagu sugayo amaanka waxyaabaha ka baxaya warbaahinta dawladda wax yar kadib waxa faafaynta doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne laga dhigay 5 kursi iyadoo qoraal ahaan looga tagay kursigii 6aad ee uu ku guuleystay Faad Yaasiin Haaji Daahir gudiga doorashada ee federaal ayaa wali ku kala jabsan kursigan qayb gudiga kamid ah ayaa dhawaan soo saartay qoraal sheegaya inaan la qaban karin doorashada kursigaas balse Hir Shabeelle ayaa diiday qoraalkaasi sidoo kale Isla Mashale gudiga doorashada federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay joojiyeen natiijada doorashada kursiga 86 ee uu ku guuleystay Faad Yaasiin Haaji Daahir Faad Yaasiin ayaa lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli ay goobta joogeen siyaasiyiin heer federaal xubno ka socday Hir Shabeelle saraakiil ciidan iyo xubno ka socday gudiga doorashada heer federaal balse xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa la xaqiijiyay in uusan wali ka quusan dagaalka kursigan uu kula jiro Faad Yaasiin Haaji Daahir ilaa muhiima oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa xaqiijiyay in doorashada kursigan inaan la aqbali doonin si walbaba waxay sheegeen in la dejiyay shaxda kursigan kor loogu hayn doono ilaa ay ka soo dhamaato doorashada madaxweynaha taas oo la rabo in faad lagu dhaafiyo kursiga gudoomiye ku xigeenka koobada golaha shacabka oo damac weyn uu kaga jiro shaqada hadda socota waxaa ka mid ah in gudiga xalinta khilaafaadka uu joojiyo natiijada kursigan maadaama Hir Shabeelle diiday hadalkii qayb ka mid ah gudiga doorashada heer federaal ee ahaa inaan la qaban doorashada kursiga 86 ee uu hunguriyeenay isla markaana uu ku soo baxay Faad xafiiska ra'iisul wasaare Rooble waxay haystaan nin la yiraahdo Khalid oo la sheegay inuu u sharaxna kursigan 86 kaas oo dacwad u gudbinayo gudiga xalinta khilaafaadka halkaas ayayna gudiga ka heli doonaan qeyl ay kursigan ku hakiyaan in gudiga xalinta khilaafaadka aqbalaan arintan oo ay kursigan joojiyaan ama baaris kadib soo jeediyaan in lagu noqdo doorashadiisa oo hab sax ah loo maro waxay dhaawac ku tahay Faad Yaasiin Haaji Daahir oo mar ah siyaasi awood badan ku dhex leh dowladda Soomaaliya oo aan lagu dhiiran karin xubnaha aan la hadalnay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay intaasii ku dareen in la bilaabi doono bixinta shahaadada xildhibaanada ee gudiga heer federaal iyadoo uu qorshe u yahay in si walbaba uusan Faad shahaado qaadan marka la eego halka uu gaarsiisan yahay dagaalka uu Rooble kula jiro Faad waxaa muuqata in ay Faad sugeyso
شاقا عصب او اه ان او كورسيجي سا حالاليستو مركا انا داود يالا دين اغنو حلالاليا قود اي قرانكا ايا وحا وقاده تلاب اللي حريرتا هشيسكي شدالكا او سحيا وزيركا بطرالكي يمعدانتا اي حكومة دا فدرالكا سماليا حافيسكا حلالاليا قود اي قرانكا اي دولة دا فدرالكا سماليا ايا شالي سو ساري امر باريس لوغو سمين ايو هشيسكا شدالكا اي سبتدي او سحيا وزيركا وزارة دا بطرالكا سماليا عبد الرشيد محمد احمد هشيسكا شدالكا ايا وحا كور يميد مدحينا مدحيلت كيسو رمادي سماليا محمد عبد الله فرماجو او وزيركا بطرالكا وشيغي ان او كلا سعودي ارنكاس سيدو كلا وحا هشيسكا وحبكا مجران كوشيغي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي حرلاليا قود اقرانكا سليمان محمد محمود ايا شالي امر كبحيي بارست هشيسكاس isagoo xeerilaaliyaal u magacaabay arintaasi waxaan amray in xeerilaaliyaal u magacaabay si baaris loogu sameeyo talaabada ku haboon loo qaado heshiiskii shidaalka ee uu saxay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyada oo laga ambaqaadayo baaritaankii hor dhaca ee uu sameeyay antidoraa guud ee qaranka ayaa lagu yiri qoraal uu markaasii martiisa Twitter-ka ku soo daabacay ama ku soo qoray Suleiman talaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli markaasii uu hanti dhorka guud ee qaranka uu dalbanayo in Baaris lagu sameeyo heshiiska uu saxay wasiirka sidoo kale shaqada laga joojiyo wasiirka taas oo keentay in xafiiska xeer ilaalinta qaranka uu xeer ilaaliyaal u soo saaro Baaris heshiiskaasi waxa xafiiska dib u eegistaasi uga soo baxday in si toos ah loo balmaray dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharciga iibka qaranka sharci LR 22 iyo wax ka bedelkiisa sharciga batroolka sharci LR 19 iyo habraacyada dhaqan galka ee dalka kuwaas oo loo astiyay in lagu maamulo gelida heshiisada caalamiga ah talaabadaas ayaa qatar mugle ku ah khayraadka umada Soomaaliyeed iyo dhuritaanka dhigaalka hantiyadeed ee jiilka mustaqbalka ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay antidhorka guud ee qaranka wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa hore u sheegay in uu wax kale ogaa heshiiskan madaxweynaha mudaxiladkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kaas oo ku kacay $7 million hase yeeshee uu iska fogeeyay Farmaajo wali daawad iyo waxaa daawanaysaan barnaamijka Janaalka tubta wararka aan ku leenahay YouTube-ka markana hadaynu eegno madaxweynaha dalka Raashka Vladimir Putin ayaa dalal waxa uu aqoonsaday gobol ka tirsan Ukraine kadibna waxa uu soo saaray amar xasaasi ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aqoonsaday laba gobol oo sheegay in ay ka go'een bariga dalka Ukraine oo ay yihiin dalal madax bannaan taasi oo sare u sii qaaday xiisadda kuna abuurtay reer galbeedka cabsi ah in dagaal weyn uu qarxi karo Putin ayaa kadib amray ciidamada militaryga Ruushka in ay galaan labadaas gobol si ay uga fuliyaan howlgal ugu yeeray nabad ilaalin talaabada uu qaaday Putin ee uu jamhuuriyadu uu aqoonsaday labada gobol ayaa aastay heshiiskii nabadda ee jilicsanaayay 2015 waxayna albaabada u furtay in Raashka ay faragelin military oo toos ah ku sameeyaan Ukraine laba wareegto oo rasmi ah oo uu soo saaray ayuu Putin ku amray wasaaradda difaaca Ruushka in ay shaqo nabad ilaalinaya ka bilowdo gobolada Donetsk iyo sidoo kale Lugansk Moscow ma aanay bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ciidamada loo diray labada gobol waxaana wareegtada lagu qoray in ay dhaqan galeyso marka la saxiixo Raashka ayaa markaasi 10,000 oo askari u dirtay xuduudaha Ukraine ayada oo reer galbeedkana ay sheegeen in Moscow ay qorsheynayso in ay u adeegsato weerar dhici kara daqiiqad kasta wareegtada uu soo saaray ayuu sidoo kale Putin ku amray wasaaradda arrimaha dibadda in ay xiriir diblomaasi la yeelato labada jamhuuriyad qoraal ka soo baxay baarlamaanka Raashka ayaa sidoo kale lagu aasaasay sharciyada labada dal iyo joogitaanka militaryga Raashka oo loo arko in ay lagama maarmaan u tahay nabad ilaalinta gobolka iyo sugidda amniga Raashka iyo labada gobol ee goostay ayaa sidoo kale isku raacay in ay wadaagaan saldhigyada military isla markaana ilaaliyaan xuduuda goor siyoorisay hoggaamiyaha Raashka Vladimir Putin ayaa ka dalbaday Ukraine
إن إيه هاكي سوهول غالادة ملتري إيه كدن كا معارد كا موسكو إيه تاغيرتو إيه باريغ يوكرين أما إيه وجيه دون تو ديك بادان أو داتا غدانا داود يالو إنك إنتا برام شرات كا جنرال كا توبتا وراكي عن كلانا يوتيوكا مقال كان لاغي نصر سبسكرايب نصر جنرال كا فرقم بلال كا سيدور بدي بادو عشي مقالة دانال كان سوغل إنو سيدو كلا داود إيه مقال كا غيبتي سوسي إيه فالة دلو قد بيه كمان تيغا عرق تيدا دي إنو قولي وذاك تاني يا برامش كان كيسا كلانا داود يالو إنتا دي بيسوكو المدونو نبت غاليو